xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada ee muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada xilli saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan xaaladda ammaan ee caasimada. xildhibaanadan ayaa sheegay in xilligan dadka mas-uuliyiinta isku sheegaya iyo kuwa kale oo horay dalka u soo maamulay looga baahan yahay in ay u turaan shacabka caasimada ku nool, gaar ahaan dadka degan xaafadda Shiirkole oo israsaaseen dadii ay ku geeriyoodeen ay ka dhacday. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas-uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaadda ay dadka dulgeeyeen, colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn. Waxaan ka xunnahay xiisadda laga abuuray deegaanka Shiirkole ee lagu qalqalgelinayo dadka maatada ah ee ku nool deegaankaas. Waxaan dadaal ku bixinay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowladda u la socosiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, waxay diyaar u yihiin ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegey, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyara oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilama aha inay jirto. Magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa dhiilo colaadeed kadib markii madaxdii horey dalka u soo maamulay ay sheegeen in dowladda xilligani jirta aysan ahayn dowlad ay aqoonsan yihiin. Waxa ayna wadaan abaabul ciidan oo ay sheegeen in ay isku difaacayaan. Shamis Cabdi, Geeti, warbaahinta City, Muqdisho.